أنا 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 وعبد الرحمن عبد الله كبير وبير يقال وهاجري قدوميها جليده ربما شكلها سمانيا يوروب اس اس اي هات نقول وضعك انجليزا كاملها فردي عما تركي يميح لي عرها ترشدوا وضعك فدعي بعشري دلوح حرية حتى الشمع نصور له حسن عبد المطر واخر نور عايز سمران انا أمي باري مدح ونعم وحا إن عيني بديك بصوص وكيوه يسرفر ياه مصطفى عبد الله شامع وروي غانو ركتر مصطفى كيسمي ومن سنمر عاسعة أمي باري مدح ونعم كسر ودك نبي باسة تبا أن سيدا عين عرب كل فرلي أن وحاقران سسمال أن وحالي هذا مركز خالص هو كامي أدوني سيرة نواكم هو كامي وحدا يقطع هل كان يقول رسيه إذا كده حارس وما عنده قرار سدد كيلا كده شو مركز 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 إلا من عمد يسوي نقطة تذكر رسيته يسقول كيسي ورسيته إلا عمد إلا مركز ما ندعو له نقطة يوم لا تري يقول نقطة أو هو كامي تو أي كم متحين رخيص قيم كم إذا أيتها مركز شخصية هو كامي وهي سيفوين الكاميرات ده ديو طبعا وينو ني قفله مسن مجرو لكن سي ما هو قال ما يرو حكامي حكامي نقطه تل حكامي ها هاوي جواب محمد عاد بضم حسنتي وحفله امراها وقت بدل ما هيسنو ان وفاديستو فرصه ما برنامج وفاديستو ila marka hore idinka idin mahadnaqo Star TV oo dhan oo dhameystiran shaqaalaha iyo adiga laftaada barnaamijka uu gaaminaya waxa kale oo uga faa'iideysanaya in aan halka runti duco iyo xambaariyo uga diro madaxweynaha cusub ee la doortay Muuse Bihi Cabdi waxa kale oo taamid labada aaliyadaan u gudbinaya xambaariyo dadban ee hoggaamiyasha labada xisbi ee xambaariyada iyaga laftoodu iyo ducada iyo acceptance keenay in uu mahadnaqaan madaxweynaha ogolaanshaha hadii aan u soo dhaadaco jawaabta kooban ee su'aashada ee dhakhtarka Muuse uu ka dhirigsanahay Mustafa ayaa iyadoo xogaa yar faahfaahsan sheegay kuma noqonayo Google-ka hadii la Google gareeyo taariikhda si uu faahfaahsan baa laga helayaa laakiin kaliya waxa rabaa inaan arabaabo Muuse inuu ahaa shakhsi ama shakhsiyad hoggaamineed run ahaantiina carbiskiisa iyo magaraasa disiplinkiisa uu weyn kala kulmay markuu ku biiray ciidanka cirka taa hadii la soo dhaafo weyn ugu taariikh weyn buu ku lahaa halkankii muxuu ahaa wadanka loo galay oo aan ognahay door muhiim ah inuu kaga jiray waa soo koobay daqiiqad baa tiray markii wadanka lagu soo noqday ee Ilaahay uu fidiyay sanadkii 1919kii in la yeelo Jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu wax weyn ku lahaa dhamaan
مقرن سايا قلال كي حياتك أساسية ديتها عيدن كي بوليسكا ديتها عيدن كي ميليتريكا يدعى تيكو ريسي هاي هبورنتي ودها قرن نمدين يرنتي هبكرنجيسي منو جدارون هانتي وهاي تاريخ لما يلاوانا ده واحد ودم بيسونه أقول هاي إنه مدسه قامني ده حسب كان ما أنت رنتي وقصاب هاي أو كل مية أو لسه شقير رو عداقة متحوينا حد الجوا أحمد محمد أحمد السيلاني مركز شيء كذا مركز عن سوق وبرون هانتي وهو الشخص كسم تم بربيل ولا بردمان لها مقرنسة شخصية هو قامني أنا رجعني رنتي إنه وقف هاي السنت إنه ده حيل كان ما أنت الله يقبضه عبد الحسن ninka dhex muuqda oo laga tilmaamo tilmaan wanaagsan ku leh hoggaamintiisa marka aynu eegno ma aha oo kaliya nin dadku arkeen hoggaamiye laakiin sifooyinka hoggaamiye uu leeyahay isaga ku dhisa ayaa arkay inuu hoggaamiye yahay is arkay ragga qaar waxa laga yaabaa in la yiraahdo waa hoggaamiye dad murayad hor qabtaan laakiin isagu inuu is arkay inuu hoggaamiye yahay kadib muddo dheer kadib uu ku fikiray inuu taa kaga dhabeeyo oo kalib keeno dalkiisa iyo dadkiisa wax ugu qabto si dheer iyo caqabado badan oo ka hor yimidna ugu badheero hal tusaale oo bilowga hore inoo muujinay waxay tahay ka hor sanadihii dhammaadkii 80-aadkii markii guurtida Soomaaliland la sameeyay oo kaleeto 90-aadkii bilowga dhammaadkii 90-aadkii bay ahayd 1990-aadkii inuu kaalin weyn oo mugleh ku lahaa aasaaskii guurtida halka waxa ka sii muuqatay aragti ay muujinaysaa aragti uu arkayay dalka dhalan doona ee dib u dhalan doona soo weekaan doona iyo hayaa lagu baahan doono hay'adaha ama golayaasha lagu baahan doono in lagu badbaadiyo caqabadaha hore oo laga gudbo intii dambe ee nabadayntii iyo maamulkii iyo dadana way loo soconayo kaalin muuqata isaga yar kala bay kaga jireen saas baan u arkay runtii hoggaamiye ahaan marka aynu eegno suuriyaalka taariikheed madaxweynaha dhowaan loo dhaarin doono shaqada madaxweynenimo ee dalka oo noqodona madaxweynihii shanaad ee Soomaaliland ay yeelato sidee taariikhdaasi iyo suuriyaalkaasi ay u baritaari karaan ama wax ugu biirin karaan kaalintiisa awoodeed ee hoggaaminta dalka cabdiraxmaan kulliba madaxweynaha hadda xilka loo doortay ee insha allah uu sidaan filayno bisha December 13 wixii ka dambeeya iman doonaa waxaan aynu kasoo sheekaynay waraalaha gudoodda ila wadaagay xasan iyo musafe socod abaabeen waaditu ayay noqonaysaa runtii hadday tahay waqtigii xalka ka hor haday tahay iyo hadday tahay waqtigii jamhuuriyadda Soomaaliland dib madaxbannaanida loo soo noqonay dhammaan afcaashii iyo ficiladii taariikhiga ahaa ee ugu soo galay iyo galalka isagay dadkii la midka la jirka ahaa madaxbannaanida Soomaaliland runtii waxay u tahay dhito fiican badan hal qodob oo muhiim ah haddii aan xuso muuse wuxuu ka fiiyahay runtii hoggaamiyeyaasha wadanka dhicna uga baxay mooyaane dad inuu booqasho kooban kooban dibadda u tagay mooyaane intaa bulshada ku dhex jiray hadday tahay halkankeegii hadday tahay hadday tahay nabadaynteedii hadday tahay aasaasidii iyo hawlgalkii jamhuuriyadda Soomaaliland iyo hadday tahay caqabaadkii aynu la soo kulanay laga soo bilaabo 1999 ilaa maanta marka waxaynu odhan karnaa waa khabiir rucadaaya nolosha wax badan soo arkay bulsho yaqaana dad yaqaana oo maanta cid ka taqaana bulshadiisa aanay jirin waxaynan rajaynaa arrintaas runtii inay noqon doonto isaga dhito ama wax uu runtii uu ka faa'iido oo uu dib u eego taariikhdiisii iyo rekoordhadii uu soo maray oo isugu jiray dhinaca 10 iyo dhinaca 10 haddii aan si kooban aan u dhigo runtii waxay la tahay sida Cabdiraxmaan oo ku raacsan hoode muuse muddadaaba wuxuu ahaa daljoog la socday oo goobjoog ka ahaa xaalad kasta oo dalka ka jirtay sidee toota noqotay goobjoog ka ahaa muddada dheer ee dhowr 20 sano ah intii Soomaaliland kaliya tan kasoo qaadno
wuxuu ama la soo shaqeeyey ama aanu ka fogey inuu saaxadda siyaasadda kula jiray afar madaxweyne oo dalka soo maray mar walba kaag dhowdhowaa ama la soo shaqeeyo ama dee saaxadda siyaasadda waa ku jireen halkaa markaa waxay ila tahay waxa uga baxay uu arkayey meelaha goldolooyin ku jiraan oo madaxweyne kasta caqoodaha kala kulmayey waxa kale uu arkayey meelaha madaxweyneyaashaasi ay ku wanaagsanaayeen marka taas waxa u muuqataa inuu kaga faa'iidaysan doono meelihii u baahnaa in la daboolana inuu arkayo sidii loo dabooli lahaa meelihii wanaagsanaa ee lasoo dhisayna inuu halabuur cusub ku sii kordhiyo oo halkaa ka sii dhiso waxay ila tahay dee muddadaasi taasi fursad bay u siinaysaa marka lagu daro sifooyinkiisa hogaamineed uu leeyahay iyo aqoonta uu dadka u leeyahay sida cabdiraxmaanba sheegay iyo bulshada inay wax u fududayn doonto inuu marxaladan maanta ay u noqoto meel uu kaga gudbi karo doctor kaysare si su-aasha maxay tali kartaa ama ay ku biirin kartaa waayo-aragnimada iyo sifooyinka hogaamiyeed iyo taariikhda aynu kasoo sheekeynay inu soo dulac kaxaasanay ee madaxweynaha cusubi leeyahay horta markii waxaan kamal sheegay inaan taaniyadeeyo maaragtay madaxweynaha cusub inaan taaniyadeeyo waxaanan u rajaynayaa inuu xukuumad maaragtay aada iyo aad u qiimo badan soo dhiso rajada dadka iyo isbedelka dadku doonayaan ka jawaabta haddii ilaha yidhaha isagana waxaan leeyahay ilaahay halkaa u fududay idinkuna aada ba u mahadsantihin barnaamijyada caynkana inaa ugu yeedhaan dadaa isleedihiin waxbay ka odhan karaan intaa markan ka gudbo sidii saaxiibaday soo sheegeen muuse waa dhitadii cabdiraxmaan uu ku sheegay weyaan waa wuxuu ka koobay shaksiyadiisa markaad eegto shaksiyad dhaqan oo dhaqanka dadkiisa aada u yaqaana shaksiyad taariikheed oo taariikhdan intan soomaaliya ay la ysku jiray iyo intii halganka iyo intii dambe la kala baxay iyo intii dambe ee la noqday dowladdii soore oo doorasha ka dhacdo taana xasuus taariikheed buu leeyahay ayuu leeyahay waxa kale oo aada moodaa inuu lasoo noolaaday marxalada kala duwan marxalada kala duwan marxaladii la aasaasiyay halgankii hubaysnaa marxaladii laga soo gudbeeyey ee maxay ahday nabadaynta iyo lamid ah iyo marxalado yacni mucaarado siyaasi ah waayo dee waynu ognihin siyaasaddu waxay leedahay joogsiyaal iyo meelo lagu kala hakaday leedahay iyo meelo dariiqadu ay iska gooyaan marka waxa mudaa intaa uu la soo noolaaday intabuu ka dhex muuqday intaasoo marxaladoodba uu ka dhex muuqday waana nin dhex taagan buu ahaa wuxuu garan karaa dalkani waddadu halkuu ka soo bilaabay halkuu ku socdo iyo caqabadaha hortaagay marka waxaad moodeysaa sidii hore loo sheegay inuu intaa uu ka faa'iidaysan karo intaa uu ka faa'iidaysan karaa oo wuxuu garan karaa halkay ka cortaa khilaafaadka siyaasigii actariskeeda ayuu garan karaa wuxuu garan karaa jilayaasheeda ayuu garan karaa nin walba waabtirin karaa nin walba waabtirin karaa midda kale waxaa jira qadiyado muhima oo aynaan indhaha ka lalin karin qadiyadahaas waxaa ka mid ah in qeybo somalilan ka mid ah oo khilaaf siyaasi ilaa maanta ka taagan yahoo dee taa khaatuma iminka lasoo afjaray ayaa ka mid ah weyn ha oo socota oo dee waaba lagu guuleystay inay meelo badan oo aan doorasha ka dhici jirin doorasha ka dhacdo laakiin dee waxay u baahan tahay qadiyadaa yaala dhammaystir bay u baahan tahay marka waxaas leeyahay isagu rasiidka iyo gaahdaa faraha badan leh shaksiga ah intaasoo dhan ba ugu soo jiray waxay ka caawin kartaa inuu il furan ku arki karo halka wuxuu uga horumarinayaa ay ka soconayaa ilaha bannaan ee laga socon karo meelaha awoodanay tahay in la furo meelaha kala baahsanay tahay in laysku soo ururiyo maanta waxa u taala inuu dalkii dib majaray ugu soo noqdo hogaaminta cusub ee madaxweyne muuse biixi cabdi maxay dhinaca kale ka bedeli kartaa ama ku biirin kartaa xaaladda kakan ee siyaasadeed ee gobolka geeska africa xasan waxay la tahay runtii maanta dee dunidu way isku wada xidhan tahay meel ba lagu wada nool yahay
juqraafi ahaan loo kala fogaado laakiin saacad walba waa la isku xidhan yahay ma kala maaranto xaalad walba gobolka geeska afrikana uu ka sii xag jiraay oo waa gobol xasaasiyad badan ka jirto colaado ay ka jiraan colaado markaa taagan ama kuwa aasan waa meel mar walba u baahan deganaansho iyo fiiro gaara iyo isku xidhnaan madaxda gobolka iyo dalalka hore uga baahan waxay la tahay muuse dee horta halkan dheerna u soo galay mid dib u xoreyn iyo mid daldhisba qayb u ka ahaa nabadana uu garanaya colaadana uu garanayaa dhibaatada colaadda uu garanayaa iyo waxyeeladeeda iyo khasaareheeda nabadda iyo faa'iidadeedana uu garanayaa nabadda tirar nabaddu tirarka ay ku taagan tahayna waanu garanaynaa dhaqaalihii iyo arrimo badan bay ku taagan tahay marka wuxuu kusoo baygmay la tahay xilli baahi weyn loo qabay in somalilan marxaladii horey taagnayd ay kor uga kacdo oo meelo badan oo laga yaabo dariskeenna iyo dalal badan inay tabayeen ay soo gaadho waxay la tahay markaa halkaa xidhiidh wanaagsan oo nabadiya oo dhaqaalihiya oo iskaashigiya ayuu ka abuuri karaa la yeelan karaya u ka bedeli karaa waxaa naga muuqataa sida loo soo dhaweeyey markii madaxweynaha uu noqday oo dalal badan usoo dhaweeyeen baa taa muujinaysa halkaas xidhiirhkaasi wuxuu uga faa'idaysan karayaa waxaan u aragnaa muslim yahay nin garanaya waxa uu doonayo dalalka kale iyo dariskii dunida ka doonayo dabcan iyaguna way garanayan waxay ka doonayaan marka danihii la isdhaafsanayay ayay isku miisaanaanaya danihii dhaqaale la isku miisaanaanaya nabaddii waa la wada leeyahay gool wax wada lahaansho nin ka jawaabi karaa baahida inta kusoo aada kusoo hagaagta ayaan u arkayaa oo markaa isku xirkaa qayb weyn ka noqon karaya lafdhabarka noqon karaya gaar ahaan madaxda soomaaliyeed ee gobolka ku nool ee ragga maanta ugu cadcad ee ugu fadla dheer ee aan isleenahay wax weyn buu ka geysan karayaa ayuu ila muuqdaa waa tahay mustafe cabdilaahi jaamac doctor mustafe kaysa isla su-aashaas inaa hogaaminta cusub ee musabixda maxay ku kordhin kartaa ama ku biirin kartaa xaaladda siyaasadeed ee gobolka geeska afrika horta muuse geeska afrika waa nin ka caama waa nin ka caama oo waayo dee waxaa dowladihii kala duwanaa xiriir buu lalahaa oo dowladdii cigaal uu ka mid ahaa dadka ugu muuqda buu ka mid ahaa weliba wasiir daakhili buu ahaa iminka qaybi wada hadallada ka midaba qayb buu ka ahaa markaad eegtid ethoobiya tusaale ahaan dee turkiga dadkii lagala tirsanay wada hadalladii soomaaliya iyo somalilan qayb buu ka ahaa jabuuti xiriir weyn buu la leeyahay oo maaragtay dee heer saaxiibtinimo ah marka ethoobiyana hadalkeeda badaa oo dee maaragtay xiriir fiican lalahaa markii uu xisbiga gudoomiye ka ahaa iyo markii ka horreysay uu wasiir daakhiliga ahaa iyo markii ka horreysay dee halka kaba lagu jiray marka waxaad moodaysaa shakhsiyaad maaha cusub oo iminka ay dowladuhu eegayaan oo ay baranayaan oo ay profilkiisa ay baranayaan maaha waa shakhsiyaad la garanayo sooyaalkiisa waa shakhsiyaad la garanayo si fiican loo garanayo waana la soo dhaweeyey runtii waa la soo dhaweeyey dee waad arkaysay doorashada ka hor xidhiidhadii dowladuhu ay la sameynayeen saddexda xisbi qaranba ay la sameynayeen marka macnaheedu waxay ka dhigantay saddexda xisbi qaranba in la garanayay dadka hogaamiyeyaasha ah mid walba la garanayay iminka hadday dadku doorteen dadkii somalilan ay doorteen waxaa kusoo kordhaysa geeska afrika hogaamiye qayb ka noqon kara nabadda waayo geeska afrika maanta waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan nabadda in nabad nin nabad la xasiliyo hadday tahay ta soomaaliya iyo hadday tahay mandaqadoo dhanba iyo hadday tahay tarbiyaha iyo adduunku wuxuu geeska afrika halka ugu weynu ka egaya waa nabadda waxa weeyaan isaguna waa nin nabadoona oo xidhiidh caalamiyana samayn kara soo jeedan kara innaga arrin kalaa bay noogu muhiimsa waxaas oo dhanba waata xidhiidhka caalamiga iyo ictiraafdoonka oo ka bilaabanta inaynu xidhiidh la samayno dhammaan igad xidhiidh la samayno xidhiidh fiican la samayno urur goboleedkayga inaynu uga gudubno midooda afrika inaynu uga gudubno caalamka oo aada moodo muddadii dambe inuu xoogo yar habacsanaa marka dowladahaasi waxay rajaynayaan waxa weeye in xidhiidhkii xidhiidhka madaxweyne muuse iyo dowladdiisu uu intii hore kasii xoogobi doono rajadu way weyn tahay runtii innaguna shaksi ahaan maadaama madaxweyneheennii uu muuse noqday rajada weynay noqonaa waxa weeyaan in uu ka jawaabo dareenka dadka ee ah inaynu xidhiidh fiican dowladaha la yeelano imika mathalan ethoobiya oo kale cross border trade lamalihin
xiliil ganacsi oo ka talowsan xuduudaha labadii oo waxaad moodaa xag badan bay inaga maqan Ethiopia ayaad moodaa oo 115 million weeye waxaynu ka iibinaynaa waatan iminka barbaari kor dhoo la hadalhayo milix baynu haynaa kalluun baynu haynaa waxaynu haynaa alaabooyin fara badan ay u baahan yihiin inaga waxba inaga iibiyaan laakiin inaga waxba kama iibino taana runtii waa dhaliilihii dowladii hore la arkayay weye inaanay dowladaha hore ka lahayn qorshe in waa la arkayaa in aynu furas badan halka inagu jiraan furas badan dowladaha inagu hareereysan oo dhan in mid walba xiriir fiican oo la yeelan doonto marka rajadu waa ta rajadu way weyn tahay aada bay weyn tahay waa taxay cabdi isla-su-aasha wixii ka qabiya ah runtii wax badan oo ka qabiyay ma jiro dee doctor mustafa iyo xasan baa hadalka iga horreeyey laakiin waxaynu ognahay oo dee runtii marma doonto ah oo hubaala oo ogaala inay waddamada jaar runtii ay nasiibada yihiin inuu run ahaanta uu soo baxay jamhuuriyadda soomaaliland ruqcadaa siyaasiya khabiir ah waaye araga oo maanta runtii la tafaaculi karaa ama ma garanaysaa lix khibradii iyo magaraasa iyo garaadkii iyo garashadii run ahaantii waddamo jaali ay kuwada dhaqmi lahaayeen marka waxaan iyaga ugu bashaaraynaya run ahaantii inay nasiib u heleen inuu madaxweyne noocaasi uu soo baxay jamhuuriyadda soomaaliland dee ilaahay baa horta dadka jaarka ah meel kuwada abuuray jaarkuna dee iyagu doorasho ma lahe de waa khiyaar ma laha waa rijankii ama gobolka waa lagu wada abuuran yahay haddii lagu wada abuuran yahayna waxaa dee run ahaantii mahuraan ah oo qasab ah oo run ahaantii lagu qasban yahay dee in la helo daris wanaag daris wanaag marka lasoo dhaafana dee in la helo xidhiir dhaqan dhaqaale walaalahii baan sheegay ethiopia wax badan baa isaga keen jira in run ahaantii la helo xidhiir dhaqaale oo miisaaman waa muhiim ku talax tegi maayo jabuuti taa lafteedu waa lamid waa waddan aan runtii jaaraan lahay iyaga keliya jaarnimo oo keliya maahay waxaa weheliyaa inaynu wadaagno dhaqankaa kasii xeedha oo hadday noqoto af iyo hadday noqoto diin waddanka kale ee soomaaliya jaarka nahayna de wax walba isaga ka dhexe marka muuse oo ah madaxweynaha runtii nasiibka u helay inuu jamhuuriyadda soomaaliya madaxweyne u noqdo iyo madaxweynaha imika jooga ee soomaaliya waxaan filayaa waxay ku xidhan tahay madaxweyne inuu runtii mudnaantiisa iyo magaranaysa iyo brayorita uu samayn doono laakiin inaga kuliba waxaan filayaa amana shakhsiyaani waxa aan odhanayaa inay kuliba muhiim tahay in wadahadalkii lasoo celiyo oo run ahaantii laga faaidaysta khalaadkii hore loo galo jamhuuriyadda soomaaliland aqoonsiga u baahan tahay aqoonsigu waa mid ka xidhan ilaahay oo maanta halkaa waxaynu kasoo gaarnay aqoonsi inagu inasoo aqoonsannahay dhaqaalihii baa inoo socda institutions baa inoo socda laakiin haddana taay walahay sheegeena ah inaan aqoonsigii ka bilaabno gobolkaanu ka bilaabno oo igadhaanu ka bilaabno oo inu soomaaliya ka bilaabno waxba inay muhuraan tahay xaqiiqda loo soo degi doonaa sida ay runtu tahay baa loo soo degi doonaa waxay rajeynaya madaxweynaha iyo maamulkiina iman doonaa anada kolaba inay istaraatiijiya ka yeelan doonaa arrinkii wada hadalka soomaaliya iyo soomaaliland kama gooyo gaaligeysimaga cabdiramaan xilligii uu socday ololaha doorashada dad badan oo dadka soomaaliya ka soo jeeda aad bay uga hubinayeen muuse biixi cabdi oo ku guuleystaa jikada madaxweynaha oo markasta waxay guudaheynaya lahaayeen waa ama ay ku tegayeen inuu xiriirka ama wadahadaladiisa socday ay sii fogaan oo mar walba markaa la shaqay u ahaa warbaahinta iyo social media brand ee bushada kuwada xidhiya waxaa dhigto dareen noocaas baa ka soo baxay muxuu dareenkaa maxuu dareenkaasi caawamaya xafla dareen waa dareen jira arrina waa xaqiiqo dareenna wuxuu isugu jiraa dareen taban iyo dareen togan bini aadamka in ilaahay baa abuurtay arrimaha noocaan oo doorashooyinka markay dhacaan hadda way dhici kartaa qayb ka mida bulshada ama haddii aan hadalkaba dooxabay bulshada soomaaliyeed way dhici kartaa dad qayb ka midii inay run ahaanta dhinaca taban ula kacaan arrinka oo ay malaawaal qaataan hadduu qofkaas soo baxday malaa waxbaa sii fogaanaya laakiin malaha waxaabaad moodaa in wanaag iyo khayr uu ku jiro waaniga markii dhowata sheegayo ah waddamada jaarku aada bay ugu nasiib badan yahay ama nasiib bay u leeyihiin inuu hoggaan miisaaman khibrad leh culayskeega leh waayo aragnimadeeda leh fahansan jaarku wuxuu yahay fahansan waxaa la kala leeyahay iyo waxaa mugaraansa la wada leeyahay dhinacaasaan filayaa inay tahay in xaqiiqadaa lagu biyeysto
wax kala fogaanaya markaad si aad u eegto jaarnimada waalid aad ku sheegay waxa weeyaan jaarnimada waa wax ilaahay keenay lamana kala tegayo laakiin soomaaliland waa xaqiiqo jirta in xaqiiqada lagu soo wadhowaado la wada hadlo oo la iskaashado oo runahanti lagu biyeysto sida uu labada dhinacba ugu badanayso ama gobolka ugu badanayso ayaa fiican runtii laga fikiro laakiin dadka runtu u fikiraya dhinaca toban u fikiraya ee sheekada ula kacay hadduu qofkaas yimado saas u dhacayso waxaa filayadda inay tahay raayi aan loo baahnayn muuse waa madaxweynaha soomaaliland iyo xukuumadda ima doonta adduu ilaha yidhahdo waxaa filaya istaraatiijiyad cad oo dhaba oo soomaaliland dan u ah runahantay iyagana dan u ah oo jaarnimadii iyo madaraasa sidii ay ugu fidinaysay gobolka ugu fidinaysay inay insha allahu dhowaan ay ima doonta ayaan rajaynaya insha allah waa tahay haddii aynu u gudubno doc kale oo muhiim ah oo dowladda cusub ee somaliland ee la dhisayo iyo madaxweynihii halka intana daafin su-aasha horan wax yar ku dara waa tahay somaliland way hadashay hadalkeedina way hadalkii laga sugayey inay hadasho ay tidhaahdo yaanu dooranaynaa muuse bixi bay doorantay marka mar haddii somaliland hadashay waxaa aynu ka filaynaa dowladaha jaarka in doorashadaas lagu ixtiraamo lagu ixtiraamo ayaanu ka sugaynaa oo dee xiriirka ee dowladuhu waa kaa talabaad way bogaadiyeen waanaynu ku faraxsanay inay bogaadiyaan laakiin tanad xusee ah social media dadka ka hadlaya ha dadka dadka reer soomaaliya waxay u badnaayeen dadkaas waxay u badnaayeen dad aan dhalanba markii dowladii soomaaliya ka jirin iyay u badnaayeen dad yaryar oo aada moodooyin inay warar qalada hayaan ayay u badnaayeen oo siyaabo taban ayay u faalleynayeen laakiin waaqaca dhabtahay waxa weeye waanan arkayay dad aqoon leh oo iyagu dhinacay ka eegayaan ay tahay inuu somaliland ku adagyahay annaga waa noo faan inuu madaxweyne noo yahay madaxweyne ku adag inay somaliland ay go-do oo ay way go-day oo reeri laakiin xoriyadeedii lasoo noqoto xoriyadeedii lasoo noqoto inay somaliland inay somaliland waka inay somaliland inay somaliland lasoo noqoto waa sidaad u tiri xoriyadeedii lasoo noqoto ilaa waxay ahayd qaran bay ahayd qaran xoriyad ka qaatay dowladda ingiriiska bay ahayd somaliland protectorate somaliland british protectorate bay ahayd taa iminka ku noqon mayne laakiinse waxa weeyaan haddii tabnaantaas ay halkii ka soo meexanaysa ay tahay inuu muuse uu yahay nin ku adag somaliland-nimada taasi waxay dadka u doorteen waa tahay aan sii socono dhinaca kale marka ay neerno maxay noqon karaan caqabaadka ugu waaweyn ee madaxweynaha cusub ka hor iman karaa xalkuse mau noqon karaa dhinaca kalena waa maxay fursadaha ugu waaweyn ee uu haystaa madaxweyne sidee buu se fursadaha uga faa'idaysan karaa su-aashaas caqabadaha iyo fursadaha waa su-aal aad iyo aad u qiimo badan runtii waana waxaanay wax ka iftiimin kartaa marxaladda soo socota haddii ilaaha yidhaahdo caqabadaha iminka dabcan dee wuxuu la wareegayaa dowlad cusub buu ayuu dhisayaa wuxuu la dal doorasho soo galay iminka muddo sanadabay doorashada soo socotay udiyaargarowgeedii hore dal dhaqaale ahaan doorashadii ku burburay oo dadka qaar waxay leeyihin konton milyan oo dollar baa inaga baxay doorashada ayaa naga baxay mucaarad iyo muxaafid iyo xisbiyada oo dhan ayaa iyo taageerayaasha iyo cid walba alxamdulilah dhaqaale dibad inaga yimi ma jirin waa dhaqaale indhiw waxa kale oo dhacday oo caqabadaha ka mida caqabado dhaqaale adhigii oo magaranaysaa muddo xidhnaa adhigii oo muddo xidhnaa waxaa maxay ahday dhaqaale yacni sicir barar sicir barar baahsan oo dalka ka dhacay waxyaabahaasi waxyaaba yaalla weeye oo waaqac ah oo u baahan markiiba inuu waajaho weliba boqolka isha ugu horreeya inuu waajaho u baahan weeye waxaa kaloo ka mid a caqabadahaas caqabad siyaasi ah waxaad ogtahay inay socdeen wadahadaladii qaato in somaliland oo iyaguna dhammaystir u baahan uma socday waxaa kale oo socday higsiyo mashaariic waaweyn oo maxaa yahay horumarineed baa socday tabashooyin gobollada oo dhan ka imanaysa khaasatan gobollada bariga ayaa iyaduna ay jirtay oo maamul fidin xagga maamul qaybsiga isaami qaybsiga waxyaabahaas oo dhan dhinaca kale xaggan awdo lafteeda
way ka tabashooyin baa ka jiray. waxaa jiray xeerar ay xeerkii baarlamaanka doorashada uu ka mid yahay oo ilaa iminka salkiisa la gaarin ayaa jira oo iyaduna waxyaabaha u yaal ka mid ah. waxaa jira golayaal muddo dhaaf badan ku dhacay oo baarlamaanka iyo golaha deegaanka kuwaasoo dhan baa jira. waxaa jira arrimo waaweyn oo ku saabsan mandaqada guud ahaan ku saabsan. waxaa jira wadahadalladii oo iyadana fadhiid noqday Soomaaliya iyo Soomaaliland oo fadhiid noqday furaska u haysta waxa weeyaan ta koowaad kalsooni baa la siiyey, kalsooni baa dalku siiyey boqolkiiba shan iyo konton dhibic hal ayuu siiyey. inta kalena waad ku daraysa oo maanta waa u wada madaxweyne, aqoontoodu madaxweyne u yahay, dhaqankoodu madaxweyne u yahay, beerahoodu madaxweyne u yahay. taasi waa fursad weyn oo fursad u haysta waxa weeyaan dalkiibuu iyuu midaynayaa qorshihiisa koowaad ee boqolka dhisho waxaa kasoo bixi doonta haddii ilaaha yidhaahdo saynu filayno inuu keeno barnaamijki dalka ku midayn lahaa, barnaamijkii dowladda ku dhaqaajin lahaa. fursad kale u haysta waxa weeye inuu la tashiyo badan markuu sameeyo inuu waxa soo af yeeshay maalgashiyo caalamiya baa soo af yeeshay. fursaduu haystaa waxa weeye maalgashiyada caalamiga inuu wajaho oo uu sharciyo u sameeyo oo uu dadkii u baahnaa khubaradii lagala jeesanayay kala jasoodo oo uu intay hadda joogaan in ka weyn uu ku talagalkiisa uu noqdo. fursadahaas oo dhan baa jira. fursadaha kale ee waxaa ka mid a iyaduna oo iyaduna aan la ilaawi karaynin maanta dad jaaliyadaheeni dibadu xog bay usoo noqonayaan, sida doorashada uga qayb qaatay baad arkaysaa. waxay lasoo noqonayaan khibrad, waxay lasoo noqonayaan maalgelin inuu adeegsado dalka oo dhan. fursadaha kale ee aan kusoo waktimay saaxiibada uga baxaya waxa weeye maanta dalkeennu waa dal diin oo dawad arkaysa barnaamijkiisii waxaa ka mid ah wax soo saar isku filaasho, kalluumaysigii, beerihii, xoolihii, macdanta, waxaas oo dhan inaynu isku filaano oo in waxa markaynu yacni maxaa waxay noqonaysaa cuntadii oo keliya oo waxyaabahi ku celcelinayay ka mid a cuntadii waxaynu cunaynay inu lasoo baxno marka fursaduhu way weyihiin, waana hor yaallaan, waana ka badan yihiin caqabaadka. wixii aad ku darayso intaa ka baxsan xagga caqabaadka, xalka, fursadaha iyo ka faa'iidaysiga. bismillah, horta caqabadu waa dhinac, fursaduna waa dhinaceedii kale. qofbaa maanta laga yaabo inuu arko staankii basaska laga raacayo ciriirihii basaskiiyo bas la ysku laynayo, qofbaa caqabadii mushkilad u arkaya, qofna fursad u arkaya wuxuu sonaya wallahi halkan bas kalaa looga baahanyaho, bas dheeraada kusoo daraya soo kordhinaya. oo qof fasad u arko waxaan filayaa inuu madaxweynuhu caqabadaha u arki doono fursado. yani saa waxaan u leeyahay, caqabadu maaha inaad ka baqato, waa inaad ugu aragta halkaa inay fursadi ku jirto. taasi markaa waa sidaa. caqabadaha mustafa uu sheegay waxaa ka mid a gobolka aynu ku noolnahay geeska africa, dano badan oo shisheeya ka jira, saldhigii military baa ka samaysmaya, maalgashi baa ka abuurmaya. taasina waxa weeyaan waa caqabad, laakiin laga faydaysan karo, fursad loo bedeli karo, qolba sida lagu wajaho weeyaan. waxay la tahay caqabadaha wax badan oo ka mid ah, dee barnaamijku dabcan leeyahay xisbigu, barnaamijkiisa ku caddahay, iyagana inuu sidooda u raaco oo halkii uu halkaa ku muujiyeyna u raacon baa muhiima. aan ku yara noqda dhinaca fursadaha, fursadda ugu horreysa waxay tahay, wuxuu kusoo beegmay xilli loo baahan yahay hogaamin tolmoon, isagana madaxweyne ahaan laga qabo tuhun inuu isbeddel samayn karo. taasi waa fursad loo baahan yahay inuu wajaho oo aanu ka baqan ku dhiirado. saa u arko arrimaha dhaqaaluhu waxa weeyaan dhinacna waa ka caqabad oo xilli waxaa laga yaabaa inaan u iman dhaqaale degan oo sal ballaaran oo wanaagsan inaan u iman baa laga yaabaa, laakiin fursad baa ku jirta. dhaqaalihii dalkana lagu furfuri karo oo nidaamkii dakhliga lagu abuuri karo, cashuurihii nan kastamkan ku salaysan laga gudbo oo loo gudbo cashuuruhii kale dihnaayeen la taaban, dhaqaalihii dunida ka imanayana daweelkii iyo hay-adihii ku shaqada lahaa loo diyaariyo way jiraan, laakiin laga faa'iidaysto labadii dhaqaale halkaana la isku xidho. taasina waa fursad oo kadibadu markuu ku yimaado waxaad ku dhisanaysaa nidaamkii gudaha ka gudaha kula soo bixi lahayd.
si marka dambe dhaqaalahaagu isugu filaado waxa kale oo fursad ah bay la tahay inuu aqoonta hawlgeliyo dowlad buudhisayaa heerar kala duwan ah xagga sar marka laga soo boolo golihiisa ilaa hoos loo daadegayo dadka inuu aqoon wanaagsan way leeyihiin oo way aragnimana ku dheehan tahay hadday dalka gudihiisa tahay iyo dibadiisa tahayna taasina waa fursad taha loo aqoontaha in laga faa'iideeyo oo iyadana uu ku hawlgeliyo uu tuul agabka u weyn u adeegsanaya ay aqoon noqoto waa fursad bay la tahay aanu dayicin aanu ka leexan kana baqanin arrinta kale ee fursaddii waxay tahay dadka khayraadka dadka dadku waxa ugu muhiimsan inuu isbeddel ku sameeyo dadka dhaqan waxa abuurmay ah mashaqaystanimo ah waa jira tii oo shaqooyinka yaallaan maaha shaqalaanta keliya dhaqankaa weyn la beddelaa dhaqan shaqaysla-aan ayaa badan tii oo shaqooyinka yaallaan oo aan isleeyahay malaha shaqooyin badan baa waddanka ka jira dhaqankaa si loogu gudbilaha waxa way dadka in la jiheeyo oo haybadii dowladnimo oo laga yaabo meelaha qaar inay hoos u yara dhaaday lasoo nooleeyo habmaamuuskii dowladnimo kala dambeyntii ku dhaqankii xeerarka dalku xeerar inagu filan buu leeyahay xeerarkii oo la hawlgeliyo la dartargeliyo lagu dhaqmo waa waxyaabaa dee musuqmaasuqa iyo waxaas o dhan lagula dagaalami karo maamul wanaag inuu sameeyo oo dadkana saa lagu hawlgeliyo in khayraadka loona sinaado si fiicana loo jiheeyo waa fursad loo jiheeyo waxaan ka wadaa qaybinta gobollada iyo weliba in meelba waxay ku haboon tahay waxaa laga yaabaa meelaan beeraba ku habooneyn in mashaariic beeree laga fuliyo weliba dhaqaalaha dunidiina siiso kadibna uu khasaaro meel aan biyaba lahayn kharash biyo lagu la geliyo oo dhaamam laga sameeyo aan ku habooneyn laga faa'idaysan karo marka meelba waxay ku haboon tahay dalku waa isku mid uune loo jiheeyo halkii beeraha ku haboon halkii biyaha ku haboon halkii khayraad kale macdan laga soo saari karo in khayraadkaana la jiheeyo halkiisi lagu jiheeyo daan soo ururiyo taa ay tahay dadka inuu jiheeyo waxaan ku dari lahaa waxaa jira colaad manaha beri hore dhacday dadka iyo dowladnimada u dhahaysa dadku waa dad wanaagsan oo la maamuli karo loo talin karo dowladnimaduna waa wax wanaagsan oo lagu liibaano laakiin isnacayb isdiido ayaa beri hore abuurmay madaxweynuhu u garanayaa iyo intayna kale waxa filayaa xilliga isdiidadaasi dhacday si looga gudbi lahaa ee labadaa loo midayn lahaa dadkana loo tusi lahaa dowladdu inay dowladoodii tahay oo dadka iyo dadkii dowladda taasna waxay la tahay fursad inay tahay ta ugu dambeysa waxaa jira iyaduna cabsi aan jirin had iyo jeer dowladaha hortimaada oo hogaamiyuhu ka baqdo wallahi talabada hadda waxaasaan kaaga iman talabada waxaasaan kaaga iman uu ku dhiiran waayo marka u nuglaado quwado kale oo meesha imanaya u nuglaado waa inuu markaa aqoonsada madaxweynuhu ayaa ila tahay cabsidaas inta badan inay tahay humaag iyo wax samays ah san lahayn marka ay tahay haddii lagu dhiirado sida ceeryaanta inay iska baaba-ayso madaxweynaha hadda jira aad baad u nasiib badan yahay marka leeyahay uu nasiib badan yahay waxaan uga jeedaa run ahaantii dadka way hadleen way codeeyeen waxaana ku codeeyay runtii mandate buu xabi ku codeeyay oo faamina tirada ay ku codeeyay wax kalena maahe karsoonidoodii bay siiyeen oo runtii ah boqolkiiba boqol taan filay markaa inuu madaxweynuhu caawa madaxiisa ay ku meerayso taanan fikra waxa weeyaan bal dadka dee mustaqbalka dhow iyo ka fogba run ahaantii karsoonidaa buuxday siiyeen sidau uga soo bixi lahaa waan filaya runtii su-aasha weyne hortaala inay taa tahay iyo jawaabteedii ebay muhiima baad ka dhawaajiseen ood sheegteen oo waxaan o dhan caqabaadka marka la tahay caqabaadka ciddaasi ka badanya runtii hadday maanta isnaado kasoo bilaaba ee ilaa sen waxaanu caawa ka bixi karna maaha baahiya asaasi oo keliya dabana ka hadlayso daryeelka caafimaadka markaynu ka hadlayna de halkaynu ka taagana weyn ogmay adeegga asaasiga ahaa ididkeeni dan yartaa runtii intaas oo keliya haddaad caawisaa bal ku eega si kooban u eega waad fahmaysaa halkaynu ka taaganahay waxbarashadii asaasiga ahayd marka laga taagay qasabka ahayd iskama jaamacad bayaa loo gudbiday ahayd ilmaha somalilandarka ah ee maanta halkaa ku dhashay ahayd xuquuqdiisa in laga soo baxo wixii la odhan jiray waxbarashada asaasiga ee elementar ka soo bilooday ilaa secondary dawenogna halkaynu ka taaganahay iyo weliba marka laga hadlayo dugsiyada dowladda marka laga hadlayo tay ahaan iyo marka laga hadlayo islaantina ama qoyska todobacaba ama sideed caruur culayska saaran weyn ogna runahaantii sidaa usoo
magaalada Hargeysa caasimada marka biilaanta ka taagan loo yahay maxamed marka caqabad waxa maanta ka bixi karnaa maaha laakiin waxa filay jawaabta inay tahay madaxweynuhu inuu la dareensan yahay waxa waxay laga bixi karaa tala saarasho ilaa inuu galgay dowladdu wanaag dowladdu wax kale ma hadda waa iyada la horumariyo xilka bulshada iyo dowladda dadku cadaalad bay tabayaan in cadaalad ilaa la yimaado dadku waxay tabayaan resourceka yar ama dhaqaalaha yar inuu haysano waddan ilaa dhaqaale inuu kabana inuu haysano dee run ahaantii si fiican lagu maarayo ama lagu manage karo weliba cadaalad ku samaysan dadka reer soomaaliya waa dad fiican waxaa markhanti ka ahaa oo muddaynagu un tegimay goobihii doorashada yani siday isu habeynayeen siday isku nidaaminayeen iyagaa booliisku ahaa wax kalena maayo waxay rabeen inay la soo baxaan hoggaan daacada run ahaantii ka jawaaba oo jawaab ka bixiya dee baahiyahooga asaasiga tan labada saxiib bay uga xoogaasan run ahaantii qoqor jooga tadibada haddaan kusoo dhawaada run ahaantii beesha caalamku waa inoo diyar markaad eegto yani maan siday nuga soo baxnay markaad eegto dee nidaamkii doorashada siday nuga soo baxnay teena gaarka ah ee dowladnimadeena iyo sidaynu u wado marka laga yimaado waxaan filayaa qaabka aynu markaa ula macaamili doono inuu u baahayn qaab cilmiyaysan oo run ahaantii ku samaysan xiriir iyo magaranaysa isfahan iyo magaranaysa taqadiyadeena la xiriira aqoonsiga run ahaantii inaynu meel adag kaga soo arnay inagu adeegsanayn dad badan oo kumanaana oo ambassadorsa maanta dibadda inoo jooga hadday tahay yurub hadday tahay mareykanka iyo hadday tahay afrika iyo hadday tahay caalamka kaleba dadka qurbajooga ah ee dibadda inoo jooga oo qaarkoodna ay ambassadoro inoo yihiin qaarkoodna hay-ada u shaqeeyaan qaarkoodna ayba haystaan ba dimuqraasiya dhalashooyinka waddamada ah in si fiican loo abaabulo lala shaqeeyo xidhiirkooga la hagaajiyo wasaaraddeena arrimaha dibadda run ahaantii istaraatiijiyadeeda iyo qaabka ula shaqeynayso dadkeena iyo saaxiibada somalilan oo iyaguna ciidda ka badan run ahaantii hawl badan baad moosaa inay sugayso oon caqabad ahayn laakiin ay tahay fursad laga faa'idaysan karo run ahaantii waa tahay ugu dambeyntii idkiinba waxaan siinayaa daqiiqaad waxaan ku horeynayaa xasan baan ku horeynayaa maxaad kula talin lahay halka ay u dhimatay ee aad maamulka cusub hoggaanka cusub ee soomaaliya maxaad madaxweyne oran lahay maanta dardaara waxay la tahay qodobaan horeo sheego ah aqoonta in la adeegsado aqoon waayaragnimadeedii wadataa la adeegsado taas bay ila tahay in kalsoonida shacabiguna ku imanayso laguna wada taageerayo madaxweynahana iyo umadana wax ugu meelmaraya xasan wuxuu ku tuurtay aqoon aqoon oo la adeegsado waxa anuga kula talinaya madaxweynuhu maanta wuxuu leeyahy khibradi weyn buu leeyahay oo hogaal weyn waxa maanta wuxuu yaalla dal u baahan inuu dib u walaaleeyo goboladiisa degmooyinkiisa meel kastoo la joogaba inuu dib loo walaaleeyo kalsoonidi dibin loo dhiso kalsoonidii dib loo dhiso aanu noqon madaxweyne u qaybso muxaalad iyo muxaafid aanu ugu sheegin laakiin uu noqdo madaxweynaha midnimada somalilan taana wuxuu ku gaari karaa waxa wey isagoo cadaalad samaya isagoo dowlad wanaag samaya isagoo la yimaado qorshayaal horumarin oo la asteeyey oo la lafaguray oo ka turjumeeyey barnaamijkiisi uu doorashada ku galay waa tahay waxa weeye adiguna halkudhigaagu waa qarankaaga dayo dhaawadib walaalay waa walaaltinimo midnimo iyo wadajir cabdiraxmaan kama fogi labadaa saaxiib kama fogi run ahaantii oo waxaad madaa in iyagu hadalka ay ka horreeyeen madaxweyne waxaan kula talin lahaa wax kasoo lagula talayo qof kasoo waalkaay mas-uuliyad bay noo qaaday madaxweynehaynu waxaan kula talin lahaa wax kasta tallaabo kasta uu qaaday mubaarisu oo qaadayo inuu ku daro allaanka cabsi iyo tala saarasho ilaahay waa tahay adiguna waa cabsida alle iyo tala saarashadiisa aqoon adeegsi midnimo iyo wadajir intaasi waxaan ugu soo gabagabinaynaa barnaamijkeedii ku saabsanaa caqabaadka iyo fursadahaba haysto madaxweynaha la doortay muddada toddobada shanta sannadood ee fuuteen ugu soo haysta ka arimin doonaa talada qaranka somalilan mudane muuse biixi cabdi iyo ku-xogeenkiisa cabdilaahi cabdiraxmaan cabdilaahi saylici waxaa barnaamijkan kaga qayb qaatay xasan cabdi madar oo ah nuquraaya isla mar ahaantaana madax bannaan dhinaca aqoonta iyo cilmi baarista
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.